ورحمة الله وبركاته وعن ونكسن إخيرته وذا نقل سعوتاي ميل كستو أجوكتان وررك إنا في دمو حاكمدا سعيد عبد الله داني أو شاقي موقف كيسا إنو يسعسيلي إيا إنو يسعسلينين داني أيا شاقي هدو دورشادة كوغو ليستو إنو حلك إسكا عسيلايا هدي إن دورشادة كوغو ليسنين إنو شاقديسا قصو الله بناي وررك إنا كلا وحاكمدا madaxweyne abdullahi farmaajo ayaa waxa uu qorsheynayaa in uu u magacaago taliyaha nisa cabdiraxmaan dheere ninka lagu magacaabo oo maalmahanba baarlamaanka hore ee soomaaliya ka tirsan maalmahana dhinaca iyo jubbaland looga soo diiday xildhibaannimadii warkeenna waxa faahfaahin doona saaxiibkay cabdi oo isha ku hayay asantahay sida wararka aad ku sheegtay waa sax madaxweynuhu waqtigiisa dhamaad maxaa cabdullaahi farmaajo ayaa qorsheynayay in agaasimaha cusub ee hay'adda sirdoonka soomaaliya ka dhigo cabdiraxmaan dheere oo ka tirsanaa baarlamaankii tobnaad sida aan xogta ku helnay madaxweyne farmaajo ayaa doonaya in maalmaha soo socda uu magacaabo cabdiraxmaan dheere agaasimaha hay-adda niisa oo muddo badan aan lahayn agaasime kadib khilaafkii ka dhex urtay farmaajo iyo roble hay-adda waxaa hadda agaasime ku meel gaar ah ka ah yaasiin farey balse farmaajo iyo roble ayaa ku heshiiyey in la magacaabo agaasimo isku raacsan yihiin maadaama yaasiin farey lagu tirinayo dhanka madaxweynaha ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble ayaa la sheegay inuu diidan yahay inay xilkan loo magacaabo cabdiraxmaan dheere oo si aad ah ugu dhow fahad iyo farmaajo waxaa taasi caqabad weyn ku tahay madaxweyne farmaajo cabdiraxmaan dheere ayaa bilaha bilaabay inuu xildhibaano ku dhow roble kala hadlo inay si xilkasnimo ah u ogoleysiiyaan ra-iisul wasaaraha maadaama madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare roble ay horey ugu heshiiyeen in cidda la magacaabay xilkaas u noqdo qof ay isla ogol yihiin roble iyo farmaajo ayaa wuxuu khilaafkooda kasoo bilowday xilka qaadiskii oo roble ku sameeyey agaasimihii hore ee nisa ee nifaad yaasiin xaaji daahir kadib markii gacanta hay-adda lagu waayay igraan taariil farax cabdiraxmaan dheere oo aada ugu dhow faad yaasiin ayaa ahaan jiray xildhibaan ka tirsan aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka soomaaliya balse xilligan deegaan doorashadiisa jubbaland looga diiday inuu dib loo soo doorto taasi oo meel cidlo ah kusoo riday isaga haddaba warkeenna kale hadday aan fiirino madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi dani ayaa diiday inuu xilka iska casilo madaxweyne dowlad goboleedka saciid cabdulaahi dani ayaa dhawaan shaaciyay inuu yahay musharax u taagan xilka ugu sarreeya dowladda federaalka soomaaliya ayaa mar kale ka warbixiyay halka uu marayo ololihiisa doorashada madaxweyne dani ayaa xalay kulan gaar ah la yeeshay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka soomaaliya ee dhowaan lagu doortay maamulkaasi ayaa si cad ugu sheegay inuu iska casili doonin xilka madaxweynaha puntland waxa uu xildhibaanada u sheegay in haddii uu ku guuleysto madaxweynaha soomaaliya uu markaas iska casili doono puntland hase yeeshee haddii uu waayo xilkaasi uu ka sii wadi doono shaqada maamulka puntland oo ka hayo uu kusoo laaban doono sidii uu hore u ahayd arrintani meesha ka saarayso hadalhayn badan oo ka dhalatay musharaxnimada deni si gaar ahna ula xiriirtay waxa uu ka yeeli doono xilka madaxweynaha puntland uu hadda hayo musharaxnimada deni oo weji kale u yeeshay loolanka adag ee madaxtinimada dalka iyada oo rajabeel ku abuurtay musharaxiin dhowr ah oo markii hore ku taamayay in kuraasta gacanta deni ku jirto ay ayagu heli doonaan si kastaba ha aatee deni ayay ka go-an tahay isbeddel uu ka dhaco dalka islamarkaana uu guusha ku wareejiyay farmaajo isaga laftiisa dadaal badan ayuu ku bixinayaa dib u soo laabashadiisa madaxweyne farmaajo waxaan weydiinaa saaxiibkay maxaa la dhahaa mahad colaad gaaran oo ila jooga niyo mahad maxay kula tahay deni waatan kasoo doodnay oo isheeg aan dhahnay bal farmaajo xilka ma ka tuuri karaa hay agaasimaha isagana ninka loo magacaayo cabdiraxmaan dheere arrimahaas maxay kula tahay bal wixii faahfaahin adigna aad noo haysa horta deni waa madaxweyne oo puntland buu hadda madaxweyne ka yahay waa sax laakiin hadda waxa isweydiinta le ana laftayda aan isweydiiyey waddanka soomaaliya dastuurku muqure hayaa nin xil haya oo haddana maamul goboleed xilka haya ama wasiir a adu shaqaa dowladda ka haya inuu shaqo kale uu u tartamo saan ognahay madaxweyneha lafta garen wuxuu ahaa wasiir buu ahaa marku uu xilka hadda ku fadhiisanayay hase ahaatee xilkii markuu iska cadilay kadib buu tartamay hadda deni madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya ayuu rabaa inuu u tartamo sharcigu muu ogol yahay deni inuu isaga oo xilka puntland hayo madaxweyne inuu madaxweynenimo kale oo haddana u tartamo arrintaa okay waa sax horta sharcigi ma ogola hadda intaa arkaynay oo sharaxaysay iyo inta xilal qabanaysay inta maamul goboleed ka doonanaysay iyo inta madaxtinimada meel kale ka doonanaysay sida aan arkaynay way iscasilayeen kadibna xil kale ayay raadsanayeen sida hadda dastuurka anigi horta waa laygi waaraagsan yahay laakiin ma aaminsani in dastuurka u qabo nin xil haayo inuu xil kale u tartamo inkastoo aan aragnay nin xildhibaanka ah baarlamaanka soomaaliya
ninka la jiray fiqi asagoo xilwaan ah hadana maamul goboleedka wasiir ka noqday wasiirka amniga oo ka ahaa way dhici kartaa waxyaabo saas inaan hadana taasna fiqi weli laguma dabagelin oo laguma eedeynin aad looma sii dhibin wuu iska ahaa marka way dhici kartaa hadda budlaan inuu ka dhaadhiciyey xildhibaana budlaan iyo kuwa laga soo doortay iyo kuwa dhanka federaalka iyo kuwa budlaan labadaba inuu ka dhaadhiciyey saasna uu kusii uu ku tartamo haddii uu waayena uu wixii dhaho xalaal caleeg meeshiis ku laabto adiga saas ma kula tahay ani ilaba oh tani waxaan qiyaasahayaa xilkan haddii uu rabo xildhibaan ka tirsan maamulka maamul goboleedka puntland ayaa waxaa uu sheegay siciid cabdulaahi deni waa inuu xilka iska casilin hadduu iska casilina inay xilka ay ka qaadahayaan inkastoo baarlamaanka puntland ee siciid cabdulaahi deni maamulku ka taliya inuu gacantaba ugu jiro oo baarlamaan xor aba aysan ahayn oo fikirkooda dhiiban kara saan horaanba ugu soo aragnay dhoobadaa roodbixii loo geystay oo ka hadlay arinta puntland ku saabsan deni su-aale ka weydiiyey inay xilkii laga qaaday haddana dil lagu soo iyo xildhibaano kaloo iyagana sixirbarar xilli uu ka kacay puntland oo lacagta soomaaliga ay shaqayn weyday xildhibaanadii inay xilka xasaanadii laga qaaday 8 xildhibaan marka deni wuxuu ku haystaa qoor sagaaro ayuu ku haystaa maamulka puntland saan ognahay marka sharciyan ahaan laakiinse ma tartami karo oo deni isagoo hadda xil haya xil oo ma tartami karo middeeda kale deni habeendhigood markuu soo dhigahayay inuu musharax u yahay ma uunsan sheegin waxqabadka uu waddanka u qabanhayo si uu waxa uu ka bedelahayo muunsan sheegin laakiinse keliya wuxuu sheegay inuu maxamed cabdulaahi farmaajo uun meesha ka saarhayo taas ayada waxay ku tusaysaa inaaban deni layskuba aamini karinba adu sead aragta okay waa sax horta musharaxnimada horta musharax markuu wax qabanayo iyo waxqabadkiisa fursad baa la sii doonaa markii laysku yimaado musharaxiinta isku imaadaan oo laysku soo dhawaado oo la yidhahdo haye musharaxiintu waxay leeyihiin inay hadlaan nin walba wuxuu qabanaya inuu sheego taas way dhiman tahay maad colaado hadda laakiin taargetkiisu waa siyaasad inuu maxamed cabdullahi farmaajo meesha ka saaro uu ku kambeyn garanayaa taas waa iska un siyaasad taas haddaan ka gudubno ninkii la yidhahdo deni arrintiisa marka lan ka hadli doonaa insha allah cabdiraxmaan dheer oo loo magacaabayo hay-adda nisa see kula tahay maadaama maalin dhaweyt uu ka waayey xilka oo ka hayay baarlamaanka federaalka dhanka jubbaland oo kusoo galaya jubbaland erta ay ka xiratay hadda maxamed cabdullahi farmaajo waxaa laleeyahay wuxuu rabaa inuu agaasimaha nisa ka dhigo si odaga meel cidlaa ugu soo dhicin maadaama uu yahay saaxiibkiisa see kula tahay cabdiraxmaan dheere horta horta roble iyo ninka la yidhahdo maxamed cabdullaahi farmaajo waxay isku khilaafeen xilka qaaditaankii uu sameeyey roble uuna ku sameeyey faad yaasiin taas oo khilaaf weyn uu ka dhashay oo labada mas-uul aad ay iskugu maandhaafeen kadib waxaa lagu heshiiyey in ay kala qaataan wasiirka jir 3 milyan wataa wakii uu roble ku wareegay oo wasiir looga dhigay isagana wasiir kale ku xilka ka qaaday ninkana waxaa la dhahay kusimaha laga dhigo agaasimaha ninka la dhihi jiray yaasin ferey laakiinse yaasin ferey waa ku meelgaad siday ballanto ay ahayd waa inay nin ay isla og yihiin nisa loo soo magacaabo hadda madaxweyne cabdullahi farmaajo wuxuu rabaa inuu cabdiraxmaan dheere soo magacaabo laakiin roblena wuu kasoo horjeedaa arrintaasay noqon doonto anigu ma garanayo okay saas waaye horta in kasoo horjeeda roblo way caddahay waxaa ladhaha marka hore labadaasna halkaasna inay dhexdhexaad ka ahaadaan marka hadda maadaama aysan dhexdhexaad ay ka ahayn roblena diidan yahay farmaajona oo rabo lama ogaan doona sida wax ku dabeeyaan laakiin wax alle wixii kusoo kordho wararkeena dib ayaan kasoo sheegi doonaa marka waxaa idinku codsanaynaa youtubekeena subscribe sidaas iyo nabadgelyo